waxaasaa ka ka bilaabmay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga oo lala nadaafadeed oo ay soo abaabuleen ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed oo la kaashanaya maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan dareenkooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadanaysay ololaha nadaafadeed, hadaladoodiina waxaa ka mid ah: magacaygu Cabdi Maxamed Cabdi, saaka waxaan ka soo qayb galay ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed oo saaku soo banbaxay ama soo maartay ururka oo imaaday halka kadib si magaaladan u nadaafin lahayn, nadaafada magaalada uga qayb qaadan lahayn, oo iyagu si iskood ay halkan u imaadeen. Weliba urur hore ayay soo ka laheen oo maartay runtii waxa ay lagu farxaa ahaa oo ururkan kadib iyagu maartay iska soo abaabulay. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, magacaygu Maxamed Qadiib Deeq, waxaan ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Jigjiga. Saaka lixdii subaxnimo waxaan isku nimid dowladda hoose horteeda, ujeedadu waxay ahayd si ay dhalinyaradu u tusaan arrin wanaagsan oo ay uga qayb qaataan. Waxa weeye maanta waxaan ka shaqeynaynaa waa nadaafadda. Nadaafaddu waxa weeye waa qayb ka mid ah bilicda iyo quruxda magaalada. Magaalo ma qurux badnaanayso ilaa ay nadaafadeedu ay hay noqoto. Marka annagoo ah ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee midnimo, waxaanu si guud saaka uga qayb qaadanaynaa nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga. Waxaan qof walba oo dhalinyara oo magaalada iyo deegaankaba ku nool kula dardaarmayaa, fariinan u gudbinaynaa inay si iskood aha ay mataqaanaa nadaafadda iyo bilicda iyo wanaagga magaaladooda iyo deegaankooda uga shaqeeyaan. Waxaan si guud ugu mahadcelinaynaa Star TV inay mar walba ka qayb qaataan iyaguna bilicda iyo mataqaanaa wanaagga magaalooyinka dhalinyarada ku dhiirigeliyaan inay mataqaanaa si iskood wax u qabsadaan, iyagoon cidna mushaar ka sugeynin, iyagoon cidna weji ka rimin. Waxaa isaguna hadal ka soo jeediyey madaxa xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga Maxamed Yuusuf Adowa, oo inoo sheegay ololahani inuu qayb ka yahay diyaargarowga xuska koromka magaalooyinka oo sanadkan lagu qaban doono maamulka magaalada Jigjiga, iyo weliba u gogol xaarista shirweynaha xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya. Geesta kale, Maxamuud Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda nadaafadda iyo bilicda maamulka magaalada Jigjiga, oo ugu baaqay in ay bulshadu qaybaheeda kala duwan kala shaqeeyaan bilicda iyo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si ay ula tartanto caasimadaha dalka, hadaladiisina waxaa ka mid ah: guddiga qabanqaabada ee ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa geestooda inooga warbixiyay ololahan iyo ujeedooyinka ururka. Gracias.
بسم الله الرحمن الرحيم مقعي واحد على عبد الكريم محمد محمود هاي دليرتا كنا المعمول كمجال جيجيا واحد أنا أحب كتر سن أورك من نمط دليرة الصوماليات مركب واحد قال لي هؤلاء ساكا ودني والله النظافة واحد كتر سن جودي قام قابضة والله النظافة كانت شعبك ما أنت مركب waxa weeyaan sad u wajideen maanta hawlo muhiim ah ayaan ka haynay maamulka magaalada Jigjiga gaar ahaan wadooyinka waaweyn iyo xaafadaha dhexdooda iyo meelaha inta badan ee bulshada ay ku adeegato danta aanu kala hayna waxa hadina aanu hadafkii ururka aanu aasaasnay ee ahaa inaanu ka shaqeyno horumarka bulshada inaanu bilowgiisi gudagalo iyadoo inaan ahayn hawl dhamaada oo ay tahay hawl bilow ah marka qorshayalka ururka sadooda ogsoontiin intan way ka balaaran yihiin Saad Abbas Ali Television Caalamiga Star bartamaha magaalada Jigjiga.